بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تحبون داودي الهلكن وعرب سي في يوسف حكسو دواتان قطبتها وقدر كرون ورار كان دين هنان وحاكم دا حقايا حزبيغا معارض كاهي ودني او شاقا ان وضا هذا اللذة سومالي لان اي سوماليا مهيمت قارا اولا هاي سومالي لان عيدا مدى بوليس كا سومالي لان قارهان كو وكسوغان قبل كهو دو قعان تاكو ديگا قاري سي شرع درا حد كا كلاقيبيا سومالي لان اثوبيا وغسو تلابيا قاد فرابدان ايو تاليا عصوب الله مقا عابي سالدقا بوليس كا دق مدى بوندير intaas waxa ay ahaayeen qodobada ugu door korona wararka arabsiin iyo saanadin hina saaxiibyal waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe kaadno saartaan wad nagu soo biirtaan si aad uga mid noqotaan bahda ku xiran wararkeena balse markan qadaradeega bulshada ogtahay macmiil adigada cusub ay ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka gayiga ee bariga galbeed sanadkan cusub ee 2020ka shirkadda bariga galbeed oo horeba shacabka ku dhagan gayiga uga barteen صفر راحله اديك فن iyo sidoo kale amaana lagu kalsoon yahay marka la kulan haboon saaxiibyal ramadaanul kariim ay noqo bilaawno xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay Soomaaliland arimaha wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland isagoo ku micneeyay in Soomaaliland ay baahi weyn ay u qabto in xal waara laga gaaro arrimaha wada hadalka hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani qadar xuseen abdi wareysi gaar ah oo siiyay telefishinka universal ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo muddo sanado ah hakad ku jira hoggaamiyaha qadar waxa uu sheegay in arrimaha wada hadalada hakad ay galeen xukuumadda imikan talada dalka haysa ee uu hoggaamiyo farmaajo xukuumadii ka horeysay ee hoggaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuna sheegay in madaxda qaranka Soomaaliland go'aan mideysan ay ka qaateen arrimaha wada hadalada taasna ay micnaheedu u tahay sidoo hadalka uu dhigay in uu cad yahay mowqifka xisbiga wadani ee la xiriira arrimaha wada hadalka uu sheegay in mudnaan iyo muhiimad gaar ah ay u leedahay Soomaaliland maadaama uu sheegay in wax badan ay ka maqan yihiin hoggaamiyaha qadar ayaa ku taliyay in muhiim ay tahay isbeddelka ka soconaya geeska Afrika in ay la jaanqaadaan guud ahaan madaxda Soomaaliland si ay uga mid noqdaan isbeddelka ka soconaya geeska Afrika wada hadalada maanta xisbiga iyo kaliya ma hadde wada hadalada arintoodu waa arin qaran weeye een waxaana maxaan jiraa waxaana jiraa isfaham guud oo qaran ko dhan ka dhaxay wada hadalada in la bilaabo oo la dadajiyo een waan la socotay in degdoomiyaha xisbiga een gudoomiyaha xisbiga uu cid madaxda qaran ko dhan golayaasha madaxweynaha een ay demada la wada joogo kulligood ka hadlayno shir jiraayd qabteen iyagoo wada joogay leeyihiin arinta wada hadalada waanu maxaan ku dhahdaa in la bilaabo wada hadaladii waan taageersanahay marka mowqifka xisbigu waxa weeyaan rasmigi ka gudoomiyuhu ka sheegay madaxtooyada isagoo jooga ee ah in doorashadii in arintii wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan ugu suurtagalsan loo furo wada hadalada artida mas'uuliyadda xukuumadda ay noo haysa xirfaday wada hadaladu ay ku meel mar lahayn hore ugu socon lahaayeen waa shaqeynaga laynooga baahan yahay aan heshiisyadii aynu galay yaa garantorka ahaa maxaan ku raadahay heshiisyadaas nuxurkoodu maxaan ku raadahay sidee buu ahaa hawada oo kala jaalahan hadaad soo qaadatay hawadu ma waxay hawada uga baxday saxiixiyay inagu aynu sameynay iyo tamar darro xageena mise waxay uga baxday jabin oo heshiiskii maxaan ku raadahay in la jabiyay madmado farabadan ayaa ku jira oo de xukuumadu aanay runtii dadkii xogta si fiican u la wadaagaynin marka xukuumadda laga doonayo inay xogta jirtana dadka la wadaagto xogta banaanka soo dhigto laakiin tiisa nuxurka arintaasi waxa ay halka ay fadhidaa waa wada hadal ee xukuumadda cid walba isku waafaqsan tahay waa arintii wada hadalada in la galo mowqifka hadda xisbiguna ka weeyay wixii aan soo dhaafnay inaan ku noqnoqonin hadda sidee baynu uga midhan dhalinay inuu guul uga gaadhna waxaan sidee su'aasha saxda taa weeyay sidee baynu u midhan dhalinay sidee baynu hoos uga geynaa u qabanaa sidee baynu waxaynu u baahanahay u sii samaysanaa sidee baynu inagu qaran ahaan inagoo wada socono oo wada tashanay oo xislo ogo meel wada socona arrintaasi aynu u riixnaa ta muhiimkii taa weeyay maanta qaran ahaan ba arrinta la isugu waafaqsan yahay madaxweynihii xisbiyadii golayaashii qaranka waa in hore loo riixo masiirka Soomaaliland harto inaga inagu xiranta olole iyo cid kalena kuma xidhna innaga iyo sidaynu u iibinay iyo wada hadaladeena iyo sidaynu u diyaar garowna ayay maxaan ku rahday ku xidhanta innagu dowladda inay soo noqon doontana ma ogin dowlad kale inay iman doontana ma ogin dad kale inay iman doonaana ma ogin
dad siyaasiin oo Soomaaliya ka soo jeedo oo maxaan ku raadaa intee halka u soo baxeen muujiyay arintayna inay beebar yihiin maaynaan arag hadii ay jireen siyaasiin waaweyn oo Soomaaliya ka tirsan ama suurtagal ay tahay in Soomaaliya mar madaxweyne ka noqdaan oo yiri anagu Soomaaliland waanu aqoonsanayna dabcan waan in markaa fikirnaa anaga warkaasi sidoo iman lahaa ma sugnayo inta uu imanayo laakiin tiisad arinta waxa weeyaan ama dawladdan ha noqoto ama dawlad ka dambaysa ha noqoto ama madaxweynaha imka jooga ha noqoto inagu kala jeclaanshiyo dadka Soomaalida ay tahay in la negotiate gareyno waxaan ku kala jeclaano oo ino muuqda maxaan ku raadahay in ma jiro in wada hadalladan aynu ka hadlaneen leenahay waa la jabiyay heshiis baa la jabiyay de waxa xukuumadan xukuumadii ku horeysay inala gashay wada hadalladu waxay istaageen xukuumadan imka jirta ma ahayn Soomaaliya xukuumadii ku horeysay ay ahayd harto de mowqif qaran baa yaalo kaasay tahay in lagu wada dawo faylo oo la qaato laakiin waxaad moodaa dad badan oo amaba siyaasiyiin amaba laga yaabo inay arrimahan ka hadlaan fahamka ay arintan fahamsan yihiin inaanu gundheereyn baad moodaa maanta waxaynu ku jirnaa waqti siyaasadda gobolku xoog ay isu beddelayso marka inaan fadhiisano oo aan daawano oo aan dhahno bal waxa isbeddelaya waxa yimaada yacni nama qusayso qofka inama qusaysan leh waxa gobol ka socda nama qusaysa leh Soomaaliland halkan iska fadhiisaa leh waa qof aan fahamkiisa siyaasigii gun lahayn waa qof aan fahamkiisa siyaasigu meel gaarsiisnay waa qof ay tahay in bulshada laga qabto inuu dadka maxaan ku dhahday in ma jaraha baabiyo aan dhameeyo marka waxa weeyaan gobolkii isbeddel weyn baa ka socda Soomaaliland wada hadalka inay gashaa Soomaaliland bay danta koowaad iyo labaad iyo saddexaad bootay waa sababta cidda wax ka maqan yihiin waa innaga cidda wax doonaysa ee maxaan ku lahaa dawladnimo doonaysa waa innaga habka aynu maranay dariiqa aynu maranay ee noocadina waxa weeyaan waa ka wada hadalada waxa daawanaysaan wararka arabsiinayo saaxiibyal ciidamada booliska ee gobolka Hood ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen gaarisa sharci darro ah kaga soo talaabiyay xadka kala qaybiya Soomaaliland iyo Itoobiya aqaad fara badan ciidamada booliska gobolka Hood ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen gaarisa qaadkaas oo ka soo talaabay xadka gobolkaasi uu la leeyahay dalka Itoobiya gaarigan qaadka sida ayaa la sheegay inuu ku wajahnaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Hawd Mudane Yasiin oo warbaahinta kula hadlay gudaha gobolka ayaa waxa uu sheegay inuu kaga mahadcelinayo ciidamada booliska kuwaas oo uu sheegay inay qabteen waajibaadkii looga baahnaa gudoomiyaha ayaa xusay inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo amarada ka soo baxaya guddiga qaran ee xakamaynta COVID-19 waxa uuna sheegay in sharciga la horgeyn doono shakhsiyaadkii sida dhuumaalaysiga ahaa ee ku soo geliyay qaadkaasi ee doonayay inay u tallaabiyaan dhinaca magaalada Hargeysa markaa saaka gobolka Hawd haddaanu nahay ciidanka qaranka ee booliska aanu u mahadnaqayo waxay soo qabteen gaari qaad sida oo ka soo tallaabay dhinaca Itoobiya kuna soo socda xagga magaalada Hargeysa qaadkaas oo ay leedahay shirkadda FF2 ay leedahay wada tashanay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed aan wada tashanay waxay noqotay in qaadka iyo gaariga saaran la soo gudbiyo lana keeno magaalada Hargeysa gacantana loo geliyo gudida u xil saaran coronaviruska ee uu madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha ka yahay marka aniga iyo taliyaha qaybta booliska gaarigi waa soo kaxaynay waxaanu ku xareynay laanta birmidka ee ciidanka qaranka ayaanu ku xareynay qaadkii iyo saddexdii maxbuus bee saaraaba halkaasaanu ku xareynay waxaa sidaa loo sameynayaa inuu qof waliba arko oo saaka ku tahanbaabi lahaa inuu qaad qarankan soo geliyo ummadda caafimaadkeeda la doonayo in la ilaaliyana wax u dhima inay u noqoto waano iyo dhaxalgal u noqoto gabagabada warka ayaan isla soo gaarnay saaxiibyal hadii aynu eegnana taliyaha cusub ayaa loo magacaabay saldhigga booliska degmada Boondheere taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shalay xilkii ka qaaday taliyaha saldhigga booliska degmada Boondheere waxa uuna taliye cusub u magacaabay saldhiggaasi taliyaha saldhigga booliska Boondheere Najib Carab ayaa waxa xilkiisi uu ku waayay looga qaaday askari kamid ahaa ciidamadiisa oo habeen ka hor laba qof oo shacab ahaa dil ugu geystay gurigooda oo ku yaalla agagaarka isgoyska Jubbaa ee magaalada Muqdisho xilli magaalada Muqdisho uu ka jiray bandow taliye Xijaar ayaa taliyaha cusub ee booliska degmada Boondheere uu magacaabay nin muddo badan ka tirsanaa ciidanka booliska oo lagu magacaabo Dhame Cabdi Sheekh Ciise isagoo isla maanta xilka la wareegay
dhacdadii xilka looga qaaday taliyaha liga booliska Boondheere ayaa waxa ay sababtay banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal saaxiibyaal, warkaad ka daawanayseen Arabsiin iyo Suwaynaga, intaad ku naasantiin daawashada warkan, midkaysa xintoon dib u kulmi doona nabadgelyo.